magaalada Hargeysa marba marka ka dambeysa waxaa ku soo badanayay shilalka dhinaca gaadiidka. Haddaba maanta magaalada Hargeysa waxaa ka dhacay shil gaari oo mid ka mid ah booyadaha waaweyn ee biyaha qaada ay ka rogmatay mid ka mid ah dalcadaha waaweyn ee caasimadda Hargeysa, iyadoo ka soo daadegaysa. Amuurtani waxa uu ku urgalay telefishinka Star, waxna ka weydiiyey darawalkii iyo laba kirishbay oo dhammaantood ka badbaaday shilkani, iyadoo gaadhigaasi uu soo gaadhay burbur xoogani siduu tilmaamay darawalkiina dhammaantood laga soo jiiday. Markii dhinaca kale isku rogtay booyadani, haddaba darawalkii booyadani Cabdilaahi oo ka waramaya sida wuxu dhaceen ayaa tilmaamay. Waxaanu ka soo soconay xagga Geedeeble, dabeetna waxaanu soo wadnay in markaanu talcada soo afkeeda marayno ayaa hoos noo baxay. Gaadhigu aad buu soo fooleeyey, adigu wadadu baan ku soo hagaajinay. Kabacdi markaan halkaa marayo hoos iska booday moogtay gurigaasu. Dayrkaasuu ku dhacayo intuu dacalkaa yar goostay ayuu dadna halkaa ku dhex dhaco, haddana uu ka boodo halkaasu ku sii dhacay. Cidina wax kumay noqonin, aniga laba inaan baanu ahayn. Marka waa ilaahay mahadii dadina waxba kumay noqonin, isaguna waa kaa. Markaa gaadhiisa xawli inta lagu socday? Xawli aad buu sameeyey. Xawli aad buu sameeyey markii uu soo cararay, uu soo fooloobay. Markaa gaadhigoodu ma intuu markuu dhacay baad ka booday, intuu sii dhacayad ka booday, mise markuu dhacaad ka soo dhacay? Markii uu dhacay uu halkaa istaagay. Niman xaafadda ku jira noo yimi oo naga soo saaray baa annagu kababaanaan degine. Dhankooda labada kirishbo ayaa iyaguna ka dareen celiyay shilkani, waxaana yidhaahdeen dhaceen sidee booyada u dhacday. Kolka ku horreysay waxaa naga booday taayirkaa naga booday, markaa markay si dhinaca u dhacday way isrogtay. Si daad waxba kuma naan noqonin, adu kursiyada intaa alaabma nagu yar fadhiisatay, matale waana laga soo jiiday. Inta aanba wax dhibana gaadha booyadan markii aan shilku dee ku soo dhacayay kolkii ugu horreysay. Horta waxbaa qac yiri waan dareenay, gaadhiga haddana matalan meel aan joojin darilaahibeed waan dhaqaajinay. Waxaan soo soconaba show dhamalkaa jaboo gaadhiga spiidkiiba u qaban waay, uu bakhtiyo waan istaadhnay gaadhigii uu istaadhin waayo oo isagoo bilaa istaar u soo rooridaedna steeringka yaa noo wewicinayo saan soo tees usoo wewicinnay ayuu markii dambe dhabilka halkaa naga duulo. Saasuu gaariga shilka ugu dhacay, anaguna waxba kumanaa noqon saddexdeedii ku jirtay. Ismaan Axmed Ismaan, Star TV, Hargeysa.